xisbiga dhalinyarada qaranka ee kaalmo qaran ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn gudoomiyaha xisbiga cusub ee kaalmo qaran Professor Mukhtar Ibrahim Yunis oo saxaafadda la hadlay ayaa ka sheekeyay muhiimadda xisbigan iyo ujeedooyinka ay u fureen. Keenay junti badan baan ku bixinay, waa fikrad aan ku soo qaadanay xisbigii SOS-ha. Runtii dhalinyaradu waxa weeyaan dhalinyaradu waddanka ama dowladnimaduba dhalinyarada ku xiran tahay. Sida ugu xiran tahay waxa weeyaan iyaga u daayar, maskaxdoodu waa maskax caafimaad qabta oo furan oo aan ku keydsanayn wax burburin iyo xumaato iyo dagaal. Marka dhalinyaradu waxa weeyaan waa maskax mimari cusub weeyaan. Mimari cusub markaan leeyahay xasuustooda laguma shibin wax dal burburin la yidhaaho. Marka waxa weeyaan saas awgeed inaan waxaan ujeedadeedu ay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dalka iyo dadkooga horumar gaarsiiyaan. Waayo maskax fuucan oo mataqaanaa cusub weeyaan. Sultan Ahmed Diriyo oo kamida xisbigan cusub ayaa isna goobta ka hadlay isagoo ka sheekeyay in loo baahnaa xisbiga noocan oo kale ah balse uu ka gedisnaan doono xisbiyadii horay dalka uga jiray maadaama uu yahay xisbi dhalinyaro. Waa salaamantihiin. Halkaa kadib waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed u gudbinaynaa in xisbigan oo maanta loo dhisay inay ka qayb galaan si waddankoodu u dhismo oo u horumaro oo qaybaha kala duwan oo looga baahan yahay ay ka qayb qaataan. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhan ayaan ku soo dhoweyneynaa. Waa xisbi u furan dhalinyarada Soomaaliyeed oo qabiil gaara u xirnayn. Waa ku soo dhoweyneynaa inay ka soo qayb galaan meel kastay joogaan. Waxaan leenahay gacmo furan ayaa xisbigan golihiisa dhexe inuu soo dhoweynayaan. Afayeenka xisbiga Axmed Cabdiraxmaan oo isaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in xisbigani uu wax badan ka bedeli doono siyaasadda dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada inta badan tahriibka iyo dhibaatooyinka ay ka soo gaadhaan, taasoo loo jahayn doona xagga siyaasadda iyo in ay dalkooda dhistaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaanu idin sheegno, idinna barro xisbi cusub oo ka mid noqon doona xisbiyada Soomaaliyeed ee jiri doona, xisbigaasoo la yidhaaho xisbiga dhalinyarada qaranka, kuna magac dheer kaalmo qaran. Marka inta aanan idin sharxin ama aynaan waxa weeye gudagelin, gabagabadii qaar ka mid a xisbigan ayaa iyaguna goobta ka hadlay. Responsibility-ga cid kastoo lehna mas-uuliyad baa inaga wada saaran dhammaanteed. Dowlad qura laguma dhalinayo, laakiin mas-uuliyadda cidda lehi waxaa laga yaabaa inay khaaska u siin inay taagantahay garan mahayo waxay dhalinyaradu maanta ku dhimanayaan. Cidna dhalili mayno annagu, laakiin waxaanu ka wadnaa dhalinyaradu waxweeye waa lafdhabarta maanta waddankan uu leeyahay, ama human resource-ka uu leeyahay weeye. In uu yahay xisbigani xisbi muhiim u ah khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, una furan gacmo furan lagu soo dhoweynaya, ay u furan yahayna cid kastoo Soomaaliya oo ka joogta Soomaaliya meel kasta. Waayo xisbi maaha ku aasaasan nin jeclaysi ama waxa maanta ina kala geeyay oo qabyaalada. Axmed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.